سؤالك عمل الله سميه روح قبته محو الله ugu jecel yahay dadkana iyo aadamahana alla ruuxeeba ugu jecel yahay nabigu waka jawaabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dadka alla wuxuu ugu jecel yahay ruuxa ugu nafci badan oo khalqiga anfaca dadka wax tara ka dhimanaya badbaadiya ka gaajaysa wax siiya ka gurbadu haysa gurbada ka faa'iida midka culaysku haysta culayska ka qaada dadka anfaca xoolihiisa ku anfaca awoodiisa ku anfaca kursigiisa ku anfaca carabkiisa ku anfaca cilmigiisa ku anfaca qalinkiisa ku anfaca awoodiisa iyo xooggiisa ku anfaca dadka ruuxa ugu nafci badan baa ilaahay ugu jecel yahay أعماشنا تيبو إلهي وجه عليهاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم فرح هذا روح مسلم قلبي جي سجل سوء ومحوكو إيمان كرا كربها يساد كفيدي قاتشها يساد كفيدي أون هيات كفيدي بياتي سيسوغو أومن عنتاتي سيسوغو كاتشيسن كربها يساد كفيدي دين بات كبقودي مركز النبي وحور صلى الله عليه وسلم إن الروح مسلم الراعو أن حاجدي سيدنتي سكشق يون لقدو أيان كتش على هاي إن المسجد كاعتكاف بالكاملة ومسجد ومساجد كمدينة نبي إن مسجد كيس صلوات ربي وسلام عليه أو هل كي صلاة لقدت كذا أي أردك أن تكون صلاة دوت oo masajidka lagu gudto kaday xaramka marka laga reebo adiga bal qiyaas bil kaamila oo masajidka nabiga fadhiday bil kaamila oo aad intaas oo salaado tukaneysay waxa ka fadli badan oo ka qiimo badan inaad ruux muslima qraacdo oo dantiisa la dhameeyso haajadiisa gudo macaanidaasi macaani luntay way maanta waxaan naqaanaa inaan xajka sunnada ku noqono waxaan naqaanaa inaan umrada ku noqono waa ku weyn fiican waxaan naqaanaa intaas oo milyan intaas oo kun oo dollar inaan ku bixino hoteelada Makkah iyo Madiina ku yaala bal iska badhaafe inaan dalxiiska ku bixino waxaan agteena ku dhimanaya qaraabadeenii xigtadeenii ayaa baba Aysha gaajay u dhimanaysa hooyada iyo aabaha baa dhimanaya habaryarta baa dhimanaysa abjiga baa dhimanaya markaas aad kumanayaal dollar intaad qaadaad waxaad ku aadaysaa umro sunna ama xaj sunna waaba kuwa inoogu roomba kuwa ugu fiican waa waxay ka mid tahay faham xumada diiniga abay ka mid tahay halka waxa yaala waajibaad cayniya yaala adigana waxaad ku mashquulsan tahay sunno intay dooni ajirkeedu hadhanaadee nafla badbaadinaya ma gaari karto bal waajibaadka qaarkood baa waxayna gaari karaynin naf bini aadan oo la badbaadinayo ma gaari karaan sidaas daraaddeed walaalayaal inaynu faham saxa